Allahu Akbar Allahu Akbar allahu kbar walilaahi alxamd waa aadaankii ilaahay iyo naada beydka ilaahay markan ma aha meel ka baxsan magaalada london balse waa qalbigeeda iyo mid ka mid a garoommada ugu waaweyn dunida kubadda cagta waa ololo loogu talagalay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan in lagu sameeyo dadka muslimiinta ee sooman a furfuran kuwaasoo isugu iman doona mid ka mida garoommada ugu waaweyn dunida kubaddacagta waa sax mid kamida garoomada kubaddacagta inay tahay muuqaalkaad daawanaysa laakiin ma aha kulan ka tirsan brimier liagua chambions liga ama xitaa f a caabka laakiin waa kulan ka macno weyn kana qiimo badan marka la eego caalamka kubaddacagta waa markii ugu horraysay ee laga dhexadimay bartamaha garoonka stanford bridge halkaasoo iyagu ay ku kulmeen dad fara badan oo muslimiinah kuwaasoo afurfuran loogu sameeyey naadiga jelse waxay ku faanaan jamaahiirtoodu iyagu inay yihiin mid ay ku faanto magaalada london ama si kale haddan uu idhaahdo midda keliya ay ku guulaysatay koobka ueva champions liaga iyagoo qaaday laba jeer markii ugu horraysana waxay ahayd sannadkii laba kun labaiyo toban kaasoo koxda uu maamulayay robert demetayo markii labaadna waxay ahayd sannadkii laba kun koob iyo labaatankii wakhtigii uu joogay jarmalka tomas tokhel sidaas ayay u yidhaahdaan london sbluw nadiga kubadda cagta jelse waxay qortay maalin kale oo taariikhiya iyo weliba dhacdo weyn lix ii labaatankii bishan aanu ku jirnay ee maarso waxay afur wadareed ugu sameeyeen bartamaha magaalada london gaar ahaan garoonkooda stanford bridge dadka muslimiinta ee ku dhaqan gudaha waddankaasi naadiga london ayaa noqotay naadigii ugu horreeyey horyaalka ingiriiska oo garoonkooda ugu sameeya dadka muslimiinta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan afur wadareed tani waxay ka qayb tahay ololaha ramadaan mubaarak saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday haashtaagga ramadaan mubaarak iyadoona aaladaha kala duwan ee baraha bulshada laga arkayey sawirro so, kala duwan oo laga soo qabtay garoonka taas oo ay ku kulmeen dad fara badan oo muslimiina o ay ku jiraan shuyuukh culimo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda muslimiinta ee magaalada london iyo kuwo kaloo ka yimid guud ahaan waddanka britain dadkii halkaasi tagay waxaa ka mid ahaa ardayda muslimiinta ee wax ka barata dugsiyada halkaas gaar ahaan kuwa degganagagaarka garoonka stanford bridge iyo qaar ka mid a shaqaalaha naadiga kubadda cagta jhelsea garoonka stanford bridge waxaa laga baahiyey halkaassi iyadoo laga adimayo waana markii ugu horreysay ee dhacdadaasi oo kale ay soo marayso garoon kubaddacagta oo qaaradda yuruba jelse ayaa tallaabadan sheegtay markii ugu horraysay saddex iyo tobankii bishii maarso iyadoo u sii maraysa hay-addeeda khayriga ay qusaysa arrimaha bulshada in afur furan garoonkoodu loogu samayn doono dadka muslimiinta waxaana soo xaadiray afurkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee masaajida magaalada london iyo guud ahaan madaxda jaaliyadda muslimiinta ee magaalada london تلابد انجلسي وحيكا كاشا مشروع خيمة الرمضانية وأهم اساس خيريا و لا اساسي سند صدحية لباكن صدح يتبنكي و دي دونا مجتمع بريتن قيمة هاي لادا بيش بركي سنة رمضان ايا سيدا اي او اوغي روح كيني كرتا انقار بدانو تاگير ياشا جلسي قاتان دين نصوبان اسلام slaa llahi calaykum waxaan filayaa qeybtanad ka hesheen qeybta kalena waxay noqon doontaa falanqeyn islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaga hadli doonaa umro badan baan ku mara ishaari dooa hadii aanu aadno waxaanku bilaabanaa leonel mesy mey maalmihi lasoo haafay aad baa looga hadlayey wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaen adiga kubadda cagta e barcelona hadda inay doonayso laacibka bal markan ay tijaabinayso isla markaana ay doonayso markaas inay kusoo celiso garoonka amno dhowr sababood ayaa markaa keenay waqti xaadirkan inuu la boorto isago garowsadoin messy u kusoo cehiyo midda koowaad wax badan baa la tilmaamaya lakin midda kooaa waxay tahay xaalad dhaqaale ma aha messy inay u baarjileecayaan mah taa iska hilman ma markuu jooga loo baarjileetahay xaalad dhaqaale manaa waxay doonayaan kooxdu in dhaqaalahooda ay kordhiyaan sideebaa loo kordhinaa wanauu keentaa saaxir lionl messy iyo weliba mid ciyaareed sababto a messi markaa shaxdan ku dartid ugu yaraan kooxda waa si jiidaya weliba xal kala duwan buu kooxda siinaya ama xolool markaa nadiid kubadda cagta barshobn waxaa la tilmaamaya hadda wadahadaladu waxay dooneysaa inaysan iska noqonin ha yaacdo balse waxay rabtaa inay ku bilowdo maamulka iyagoo la hadlayaan kadibna markaasi dacwad bay hadda ka gudbiyeen laliga maxkamadda magaalada barshono bay u gudbeen a ujeedadu ay tahay in sagaashan milyan oo xilhareedkii hore ay ahayd kooxda loo diiwaangeriyo waad ogeedeen markii la rabay xidiga badan in la diiwaangariyo levendiskcondiba a eshiiskiisii sagaashan milyan tibas waa diiday wuxuu yihi macquul maaha gacanta ka qaad gacantaa u dhiib bay ahayd sagaashan milyan laguma diiwaan gerinayo barshono dacwad bay qaadday dacwaddaas waxay dooneysaa in

matthew almani iyo gorgi crove baa la hadlay shalayt ore iyaguna oaan arki doona waxa ka soo baxa maalmaha soo aadan markaay sidaasi tahay kadib nadiib kubedda cagta barcelona marka waxay dooneysaa in a ku xaliso leonel mexicani tankiisa haddii ay markaa ku guul dareystaan dacwada barelona maga maxkamaddeeda ay u gudbiyeen oo ah inay doonayaan in markaasi ninka lagu magacaabo kavyer tibas isagu dhankiisa lalaalo waliba xitaa loo diiwaangeliyo sagaaanka taa waay noqondoont mid maraiyaa laogaan doono laakin ma sahlaa markaa waayudagaalami dooleyaa in loo ogolaado hadaan usoo noqon mlafsadiislyahada howlgalu waa bilaabmaraaqein aya alehandro oo ah wakiil aadna markaas ugalgal fiica nadigauadacagjels kasoo qaaday wiilki ravina amaa in laga dulqaada sababu ahaa heshiisya waaweyna doorweyn u ku lahaa

rn doo iibka maalida buu ku caawin doonaa iyo waliba mahrijaanada booqashooyinka markaasi markaa xarunta madxafka kooxda waxaasoo dhan buu ku caawin doonaa laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta barshona waxaa muhiima iyagu inaysan ogolaanin lacagtii waalida ahayd mana awoodaan markaas lacagtii hore asiin jireen taa meesha waa ka baxaysaa sidoo kale waa inu aqbalaa messi in aysan <des> noqonin markaa line-app kulan kasta oona ciyaaraya taa iska hilmaan messy waa messi an og ahay laakiin kooxdu waxay haystaada koob iyo toban xidig oo isla falgeli karaya oo xooggan far keligeed haddii far waxtarhayso messy iyo naymar imbebe kooxday wadataa meel gaari la b s g dabcan xidig meel laguma tegay waa inaad dhistaa cobii toban cig maanta b s g oo intaas jirtay monite haddii lagu aadiyo munite waa garaacaysa waa ka soo baxaysa weliba xitaa hubaal sababto waxay dhisayaan nidaam manduuma koox isku xiran bay dhisayaan ee ma dhisayaan markaasi shakhsiyaad iyo marka afraad markaasi ma aha marka nadiib kubadda cagta barshabn waa in kulamada qaarna lanasiinayaa kulammada qaarna isagu ciyaarayaa marka leonel mercy waxaal leyahay markan wuxuu isagu de burse aada buna u rabaa baa la tilmaamaya odagu ogolaashaha marka sanad kane inuu sii joogo wuu doonayaa eurub ama laba sano o kaleba marka labaarsha laba hoyseynaysaa lakiin wa n u aqbalaa doorkiisa markaasi kii horeynusan ahayn isla markaana daqiiqadaha loo yareeyo la bedelayo goromada qaarkood kaydka la dhigayo

anagu ma awoodno inaan ku diiwaan gelino maca salaam waakin bavaria markaad firisi waanadi awood uleh dhaqaalo mushaara isag ha ka qaat mid kabadan siin karasa kooxa uwaa laga diiwaangelin karayo laacab muqatila laacib kubadiisa halka a taalo yani qadka dhee markaad ku arag kimig goreska iyo waliba markaas gavi yani ad dhexe oo cajiib io kusiin dooamaraas ama goreska iyo waliba mgavi

يعني ولعب عجيب وكواليتي وكم نقطة مركزي نديك بدأ عقدة مركز باير وحليها قد بقدر ينسى سوك ليفربول مركز فيريسيد ورب ضبع صوب حي سعادة الصورة في ولاية هاي وليفربول ورك كده هذا ما بيلعبن كلوب نيكا إشارتي سنة يبرك هور مركزي مشكلة ده برشلونة مركز صوب بيلعبتي كلوب قد بقى مركز لولا حريرني ليفربول مركز لاعب كم ما قيمة متجوعة حلالات كبلاش بوكاتي كرا كعده بدأ عقدة برشلونة هذه مصيبة يكون عضو كعده أما يأودي ويسيني دي وندس لكن وعول بدو حيت المامي وصح heshiiskiisu waa dhacaya qalin iyo warqad ahaan waa markaas u saxiixay laakiin heshiiskaasi kama diiwaan gashna la liiga mana aqoonsano sababo ku aadan markaa caladahan ka soo sheegeenn baryahan iyo guuldarro i kala duwanaa kooxdu raafaanadii ee qaatay maxkamadihi ay kala kulmeen

iyowararkii kale ykulamo kale wa arki dooa wa kasoo cusboonaad laakin ingolokain aaladiis wa soo wanaagsat kulamo wciyaaray daayarada i mounti wli xid kalein a siraaa in iyagu garab istaageen ma nafsiyan bay doona ina u diyaariyaan ninkan markaas a labdola cadaynaya waa sax bini aadam qofku way saameynysa dhibaatada iyo shooga iyo jugto laakin markaad ka hadlys waaad ka hadlaysa لاعب صاحر السيدة كلمة بمعنى معنا أولا ماتشيك إن غولو كانت طبعا وديار جلسي يولي بهوب كيدو إما هدي كهذا لنشيكة كو سابسا جنريس أرسنال لابع عيشة كستوحة دار كيسا نديو كبدا تالي فول بار ربطة مركز ديجلان رايس دي سيتي باد يعني لابع حد ديك بوالا لما يا مركز أمو يا داسي ليفربول أو بيلينهام inkastoo in city ay ku jirto o dooneyso markaasooa badlkiisa iyo bernardba inay marka ku buuxiyaan sababtooa nadiigkubedaagtunte iyo celea ataa way rabaan markaa markaadi adka dhee nadiiga nte waa rataalaaib jodadisa ama qalitgiisa lamia markaas ernam sidoo kale arsenal waxay dareynaysaa ninkii ahaa dgani laba xidig oo isku xula oo ingiriisa oo cajiiba oo aan sahlanayn ayaa markaas lagu tilmaamaya haddana koox kastaba markaa ma qaadan karasabatoa xdigahan markaad fiirisid quality baa mara ka muuqda ingiriisku shax ahaan waxay yhiin shaxda ugu adag one pointy two bilion baad ka hadlaysaa markaad ka hadlaysid xulkaasi keliya iyo shaxda uu isagu haysto markaasi marka deglarice iyo waliba ninkaa kale waan arki doonaa dabcan su-aalihii baan ka jawaabi doonaa oo hal iyo labo aan ka dhihi doonaa dabcan markaad fiidrisid qofkan soo weydiiyey wuxuu ahaa masu-aashso wdi saalax maxamed wuuu leeyahay diyas goormuusoo noqona diya waa tababartay kooxdakubadaagt liverpool kligii bu tbabarana waa la diyaari labada isbuuca aadba u caawin o sbabtoa waay ka shaqeyna kooxd in si wanaagsan xidiguu ay qkiqnoqgaakuwa dhaawaca ninkan awoodiis jirand ba ku xidhnaandoontkulamada laakin dhaawa waa kasoo noqday dalagayaab sbuoia aragtid hadii uu diyaarsanaa wa kulanka kaleiga lk lverpool waay diyaarinys kulanka mancity si noqo inkastqkiweli a lelbaanooe

ama xidigaha ay dhex gariso oo bulshada ula dhaqmo markaasi gaar u socod bu isagu ahaa neefka gaar socod kooda aa saas buu kale isagu aha markaasi cuثman ثman aada bay maamulka marka tallaabadaas ugu farxeen sidoo kale habdhaqankiisio sulugiis aada ba u wanaagsan yaha baan leyahay xoguhu waxay tilmaamayaan markaasi haddii uu diyaar yahay gavi ninkii shaviernandes ah qorsho istraatiijiyad baa u dega markaasi laacibka boqol kiiba boqol ah waa ciyaari doonaa markaas kan aan boqol kiiba boqol ahayn ma ciyaari doono dabcan way adag tahay boqol kiiba boqol inuu noqdo lugta labaad markaasi cuthmaan laakiin ravin ba idin diyaaro idin ciyaari karaya in ka badan <muchan> xidig baa markaas jooga oo ciyaari karaya walu markaas muhiim u yahay laakin javi istraatijyadiis waxay tahay haddii laacabka boqol kiiba boqol usan ahayn lama ciyaarsiin doono marka waan ogaan doonaa oo aacba yaa abril labiy tobankeedii ay ahayd qorsho isagu inuusoo noqdo lakin waay ku xinaan doontaa boqolkiiba boqol sida u noqdo had oqolkiba q tula ciyaasi dambe le waad aragtay cabdikariim maxamed wuxuu leeyahay diir iyo saaxib ma sooman tahay mamaadsan tahay saaxib oo soomanahay ilaahay anaga wada aqbala dhammaanteen markaas

xusuustiina xusuus oo nool ba ku tilmaameysaa cabdiqadir khas socud leeyahay cabdillahi xassan dhaawaca halan iiga waran dhaawaca david <sonemplos> alaba markaasi magacaygu cabdullahi xasan oo ku sugan magaalada baydhaba ee deegaanka koonfur galbeed haddaba macaasimadda ku meelgaarka koofur galbeedab

ugu badan waxaa laga qorayay buu leeyahay cabdinajiib aguero somalilan isaga buraco ku sugan gobolkii ragga hadda fikrad naga sii buu leeyahay leebol leebul iibkeeda maamulku dhaqaalo fiican ma ysan helin sidoo kale ma ysan helin wax badan iyagu ay doonayaen sababahabaa keenay inay iibin waayaaniyo montd maraas sut laba naadi hal wqti le lama iibin karo mara abada ad gu shabyaa ada inriska wax adag mar asbaabahaas baa keenay iyo waliba dalabkii acag ku doonayeen oo waayeen mara najib cawil vamino halka loo malaynayo inuka tago rin aa ka tagaa duaaeroo masii joogayo maradin eya wriy dkisu aama di